midowga musharaxiinta oo rabay inay tartan u galaan madaxtinimada dalka in ay kalsoonidii kala noqdeen kuna qanacsaneen siday wax u socdaan. Sidoo kale beelihii Soomaaliyeed in ay sheegeen in kuraasti laga boogayo maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaalna inay ku fashilmeen howshadan iyo qaabka loo wado, inayna ku qanacsaneen shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdii rabtay inay doorashada ka qayb gasho oo xildhibaano ay noqdaan iyo madaxdii rabtay inay madaxweyne u tartamaan. Waxaana cad in ra-iisul wasaaraha hadda warkan uu sii daayay ee ah in aanan laga aqbalaynin gudyada doorashooyinka in galgal lagu yeesho maamulka madaxda gobolladana ay ku shaqo leeyihiin oo keliya in ay fududeeyaan amniga islamarkaasna qoondada dumarka ay tala ka bixiyaan, laakiin inay faragelin ku yeelan karin sida ergooyinka loo soo xulayo oo ay leeyihiin beelaha Soomaaliyeed iyo qabashada doorashooyinka. Laakiin waa mar xero iyo fandhaal kala dhaceen. Sida loo aamino guddigan doorashooyinka way adag tahay, waxaana muuqata ra-iisul wasaaraha in aanan waddo kale u furnayn, aanan ka ahayn inuu iscasilo waddankana qalalaasaha siyaasadeed ee khatarta ee soo socota si looga hortago. Waa tahay ra-iisul wasaaraha hadduu iscasilo sida hadda aad sheegaysid, booskiisa siyaa gala maxaas dalku markaas u talaa? Soomaalida 4.5 bay hadda kor wax ku qaybsatay, waa in dib loogu noqdaa maxaan ku yidhaahdaa nidaam u adeegi kara dowlad. Waxaa fashilmay dastuurkii, waxaa fashilmay nidaamkii awood qaybsiga ee 4-5, waxaa fashilmay madaxdii xilgaarsiinta oo laga rabay doorasho hufan oo xalaala inay qabtaan. waxaana cad si waddankani uu dagaal oga baaqsado sida ay maantaba galabtaba sheegeen madaxda musharaxiinta in loo baahan yahay in wax cusub la bilaabo si waddankan iyo dowladnimada Soomaaliya dib loogu yabyabo. laakiin ima muuqato doorasho ay guddigaasi maamulayaan in ay keeni doonto nidaam lagu bedelo dowladda xilkeedu dhammaaday, inay xilkiisu dhammaaday oo ku lug leh musuqmaasuq, kutagrifal xagga cadaaladda ah oo kiraan tahliili arrinteedii ah iyo faragelin toosa iyo mid dadban oo lagu sameeyey doorashooyinka iyo eedeyntii ugu dambeysay ee uu soo gudbiyey hanti dhowraha guud ee la xiriirta in lacag fara badan ay maqan tahay. waxaasoo dhan marka loo xorxoriyo, dowladnimadii Soomaaliya waa fashilmaysaa. waxaa la rabaa in wax cusub la sameeyo oo ay Soomaalidu dib uga fiirsadaan si looga baaqsado in arintani ay colaad keento. ra-iisul wasaaraha 7 bilood ayuu haystay fursad, laguna aaminay in uu waddanka ka sameeyo doorasho daahfuran oo loo baahan yahay in qabiil walba ama beel walba ay soo xulato dadka ay xaqa u leeyihiin. Laakiin dhibaatada dhacday waxa weeye hawshiisa gaabis ayay noqotay. Cadaaladdii uu ballan qaaday oo ay kiraan tahliil ahayd waa ku fashilmay. Nimankii ay mas-uuliyadooda ahayd in maxaanku yidhaahdaa ay amniga dhowraan sida ay sheegayso walaashay ayaa loo ogolaaday iyaga oo aanan iska casilin habraacyadiina aanan fulin in ay doorasho ka qayb galaan, xilna soo qaataan, welina hayaan xilkii amniga. waxaasoo dhan marka la fiiriyo walaalkay maxaanku yidhaahdaa xaaladda uu ku sugan yahay xaalad ma aha u adeegaysa waddankan amnigiisa. waxa weeye isagoo fadhiya ayaa Soomaaliya soo dumaysa. marka waxaa la qaatay intay ku magac yeelan lahayd inuu iska casilo oo uu yiraahdo Soomaali Maxamed, hawshii la ii igmaday dad baan ka wadi waayey, hebel iyo hebel iyo hebel baan ka wadi waayey, guddigii doorashooyinka waa shaqeyn waaye. laakiin haddii uu aamuso oo iska dhigo inuu shaqada wadi karo, 7 bilood waa la arkay, waa la siiyey fursad, waa la aaminay. laakiin ballankii uu qaaday waa adag tahay inuu meel mariyo. marka la fiiriyo sida ay ugu metadayaan dad aan xishoonin
dowladnimada iyo danta soomaaliyeed aan ka fakarin sida ay wax u sameynayaan. Marka la fiiriyo wadankan iyo xoolahaasi ayaa kusoo qoodna intii ay ku magacyeelan lahayd waxaa la qaatay inta is-casilo inay soomaali maxamed tashato. Hadda xaaladda taagan fowdadii waa imaanaysaa, asagiina ku magac yeelanaysaa, nimankan meesha taagtaaganna ma ogola doorasho nadiif ah oo xalaala inay meesha ka dhacdo. Marka intii dagaal sokeeye ee roobdhe ku magac yeelan lahayd waxaa la qaatay shaqadii waa fulin waaye. Intay yidhaahdo in ay Soomaali maxamed ka tashato waddankan wax dagaal ka samayn kara lama arko. Waxaa jooga ciidamadii mataqaanaa dowladda jooga, waxa weeye ciidamada dowladda siyaasadda waa ka madax bannaan yihiin, amniga ayagaa ku filan. Soomaali maxamed qabaa'ilka hadda la goobayo ee saxiixayaashii ah 135 oday baa intan loo yeero ayay waxay soo xuri karaan xildhibaanay soo xuri karaan, si nadiifa usoo xuri karaan oo doorasho nadiifa mataqaanaa mid kumeel gaar ta la qabto oo maxaa ku yidhahdaa dowlad technocrat la dhiso oo xilgaarsiina ayaa waxaa la samayn karaa, si xalaala ayaa doorashada loo qaban karaa. Laakiin qoradan hadda gacanta kula jirta ee farmaajo uu ka dambeeyo iyo Fahad Yaasiin umalayn maayo inay doorasho xalaala keeni karaan. Ra-iisul wasaare xilgaarsiinta ana fursad waa la siiyey, waa la aaminay, wuu fashilmay, waa in uu marka si cad u yidhaahdaa aniga hawsha ma wadi karo. Haddii kale ceeb bay baxashaan lagu hagelinaysaa. Haddii ay tahay in uu Roble hawshiisa sii wado, waxa loo baahan yahay inuu wareegta soo saaro oo uu xiro Farmaajo oo uu xiro Fahad Yaasiin oo uu xiro dadka lagu tirinayo inay amniga waddankan iyo doorashada waddankan khatarta ku yihiin, isla markaasna uu bedelo guddiga doorashooyinka oo uu magacaabo dad uu asaga soo xulay oo nadiif ah oo Soomaaliya dhan ka kooban tahay. Waa sida keliya uu xukunku sii joogo. Haddii kale xaaladan wax iska bedelaya ma jiraan. Waxa weeye faraaq dastuuri uu ka dhacay waddanka, dowladihii dowladdii heerarkeeda kala duwan kulli waqtiga ka dhacay. Waxaan ku idhaahdaa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed hab qaanuuniya laguma dhisin, boob iyo xaqdaraa lagu dhisay. Sida keliya ee uu sharaftiisa ku ilaashan kara waxa weeye in uu mas-uuliyadda loo xigmaday oo ah xilgaarsiinta ninka ugu sarreeya, waa inuu tallaabo xoog la qaada xuduudna qaadi karin yuuna Soomaalida la goynin, waa inuu saxsilaa. Dastuurka ma aqoonsana madaxweyne xilgaarsiina oo boob xukun ku haysta. Dastuurka waxa uu ogol yahay ra-iisul wasaare xilgaarsiin ah oo sii wada adeegyada muhiimka ah Farmaajo asagaa baarlamaanka hortiisa ka tagay, amniga iyo doorashooyinka ku wareejiyey Roble. Sidaa daraaddeed awood buuxda ayuu u leeyahay inuu tallaabada qaado maadaama uu caqabad ku yahay amniga, doorashooyinka iyo dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo iyo ragga la socda dagaal waddankan uma baahna, doorashadiina waa lagu fashilmay, waa la qaban waayey. Waxa weeye dagaal waddankan uma baahna haddii uu ra-iisul wasaaraha gudan waayey xilkii iyo doorashadii iyo ammaankii loo xigmaday. Waxa weeye anigu dagaal marnaba ma dhiirigelinayo, laakiin wixii fashilmay waa in lagu yiraahdaa waa fashilmeen. Midda kale ninkan meesha ka soo bixi maayo daraad markii maxaan ku yidhahdaa bishii Abriil ee dhibaatada dhacday, ninkii ku hagoogtay heshiiska la galay madaxda mucaaradka ra-iisul wasaaruhu ahaa oo lagu xusmeeyey, xusmadii iyo wanaagii shalayna waa u tageen, waa u sheegeen. Markasta annagu waxaan ka baaqsanaynaa inuu meeshaan dagaal ka dhaco, dagaalna lagama baaqsan karo iyadoo Farmaajo uu meelaha taagtaagan yahay iyo ragga la socda. Ra-iisul wasaarahana ma keeni karo doorashadii uu ballan qaaday, caqabadii ku yihiin lacagihii dalka la dhacaya, beelihii baa la isku dirayaa oo kub isu guranaysa. Marka anagu dagaal ma rabno, doorashadiina lama keeni karo. Waxaa la rabaa inuu qasbo in uu nabad keeno, nabaddana wuxuu ku keeni karaa inuu xirxiro dadka caqabada ku ah nabadda, amniga iyo doorashooyinka.